نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى. هلكني وهرمك تي في وعن كورة سنة ما أنت قار كم إذا بلشوين تسمار إذا كل قن مقالة تورنتو أو يسوي يمد حس لوس بيني وزير كورة دستور كعبد الرحمن حوج جبريل محرز الجنرال عكورة بيو oo arurtii soo halkan ay ugu diyaarisay barnaamij ay ugu tabarucayeen dad masaakiin ah oo ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe meeshii uu ka yimid Cabdiraxmaan Xoos Jibriil waxaan ku wareysanay qaar ka mid ah bulshooyinka Soomaaliyeed haddana aan u yeero Axmed Deey Cali Kaar oo ah dadkii ka soo qayb galay maanta munaasabadan tacsida ah iyo xuska isugu jirta intaba أحمد يكون سدوا هرمك تي في بالخصوص تلمان تتكس قيقك شعد رحمن حوش نغورا درين كاو كتوصل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الله أنا حريصة ولكن عبد الرحمن حوش وحو أهلي سوماليات وحان كو حسوستا وحياو بدن إن كستو عنو كو ديران وحان سوكو بيا لبا والحاب مت أو كولاق غلي دقال دولد كندا si aan sharciiga looga daahin dadka Soomaaliyeed oo dhalin badan Soomaaliyeed oo dugsi sare dhameystay jaamacada aadi waayeen dad shaqo fiican haystana ay horumar gaari waayeen because of sharciiga laga hold gareystay ama laga cishtay Cabdiraxmaan wuxuu ku bareeray oo ku dagaalamay si volunteer ah Allah yarahma inuu dawladda Kanada geeyo maxkamad kana guuleysto arintaasina waa arin aan la iloobi karin taariikhda ay xusi doonto waxaan kaloo Cabdiraxmaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa nin humble ah Soomaalinimada jecel walaal jecel qof aan isku weynin meel kasta looga wacataga communityda xaqeeda iyo xuquuqdeeda u dagaalama mar kasta ilaahay jannadii ha ka waraabiyo bil ramadaan waaye waa u duceynaynaa asagana gadaashiisa ilaahay nama fidneeyo cabdiraxmaan i hope inaan helno dad bedela asaga waa adag tahay booskuu banay in la buuxiyo allah u naxariisto ilaahay jannada firdows ala cala haasiya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وحوها أحمد علي كار وكمد أهادت كي أصحابته يا هاين عبد الرحمن حوز جبريل ويسوقنا كسو قيب قلي أفركن تبرعات اللو قوس ميني ضد دنير أه وكنا ولدقا ندا ودك كيمد عبد الرحمن حوز جبريل هادنا وحادنا عيقا تاقن محمد دودشي ويسوقنا أه قريقان سوماليات سيقارنا يا أصحاب أو هاين عبد الرحمن حوز جبريل دودشي كسو دو درينكا وكتوسن ما أنت حسكن تعسيدة أسو يهي qoyskii sana waxa leenahay samri iman ila kasiyo Cabdiraxmaan aniga waxaan isna qaanay over 20 years halkan baa isku baranay wuxuu ii ahaa saaxiib aan ku kalsoonahay oo close advisory ahaa wuxuu ii ahaa macalin buu ahaa wuxuu ii ahaa nin aan kaftanka wadaagno ahaa nin aan ilaa isagu xildhibaan iyo wasiir ahaa waqti mar walba ii heli jiro ahaa ilaa intuu ka dhimanayna xiriirkeena aad iyo aad buu fiicnaa وانا قبل سنه الناس ارمنا دي سمر لك على محرشت ما تسلد احمد دود الشيء وهذا دك سو قيب غري حفله التعسيد عاوا خصوصا لو سميني وزير كي هوري دستور ك عبد الرحمن حوج جبريل او ما انت عرورتي سي هلكن اي كو سو بندغين تبرعات اي ugu casuumeen bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto taas oo ay ugu dhisayaan ceel ay biyo laga cabo oo ay ka cabaan dadka masaakiinta ah iyo dadka xoolaleyda ah wali waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii tacsida ayaan wali ku dhex jirnaa haddana aan dhinaca kale waxaa isaguna jooga Fawzi Moomin oo asna ka mid ahaa asxaabtii magaalada dhalinyarada ku nool Cabdiraxmaan asxaabta ahaayeen oo isaguna kasoo qayb galay
dhinaca kale waxaa iga taagan Naasir Cabdibaale oo si gaar ah u ahaayeen asxaab u ahaayeen oo aan jeclahay isagana inaan wax ka weydiin doono mar dhow bal saaxiibkii Cabdiraxmaan Fawzi dareenkaaga ku toosan tahay sida barnaamijka caawa loo sameeyay Cabdiraxmaan Xoos Jibriil siduu yahay Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaat dareenkayga aad iyo aad ayuu maalintii u fiican yahay caawa ma sha Allah ana aad baan ugu faraxsanahay meeshan aan isugu nimid sharafta weyn oo lagu xusaayo marxuumkii Cabdi Xoos ilaa uu naxariisto ana alxamdulillaah marka wixii tabaruc ah wixii wanaag ah wixii mutaqana tacsiya insha Allah ta'ala wa u duceynayna marxuumka naxariista jannada ka waraabiyo waxa hadda isaguna dhinaciiga bidix yimid Naasir Cabdibaale Naasir Cabdibaale waxay aad iyo aad saaxiib u ahaayeen marxuum Cabdiraxmaan Xoos Jibriil ay saaxiib ahaayeen saaxiib gaar ahaayeen muddo dheerna is qaaneen oo ay magaalada Toronto ka wada ahaayeen dadka wax garadka iyo waayeelka ah ee magaaladan maareeyay hoggaanka waa adeer Naasir Cabdibaale ku soo dhawow bal maanta tacsidan loo sameeyay saaxiibka marxuum Cabdiraxmaan Xoos Jibriil tareenka ku toosan siduu yahay maanta ninkii halkan joogo ama Toronto jooga ayaa garan lahaa qiimaha uu ku lahaa Soomaaliya ama Toronto ku lahaa ama Canada dhamaantii Allah uu naxariisto marka ugu horeysa Soomaali waa nin weyn oo ka dhintay weeye nin kaalin weyn iga jiray buu ahaa annaga wuxuu noo ahaa magacna wuu noo ahaa sharafna wuu noo ahaa nin nooga qayb galay waa dawladda Soomaaliyeed nin markan xagga nin Canada Toronto ka taga uu taga soo dhaweeyo ahaa nin halkan wuxuu ahaa madaxdanada saru ahaa halkan ragga dhan iyo dhalinyarada halkan joogta iyo kullu asaga madax u ahaa abaabulkiisa aanu ku soconay asaga noo ahaa oday asaga noo ahaa dhalinyaro asaga noo ahaa wiil asaga noo ahaa Allah u naxariisto Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay si fiican baan dawladda Soomaalana waxaan uga mahadnaqayna duugmadii sharafta lahayd ay duugtay ayaan uga mahadnaqayna Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida adduunka looga jecel yahay in aakharna looga jeclaado Ilaahayna uu ku cafiyo maxay ila intaas oo muslimina ninka ay raacday wa nin Ilaahay xaqis ku wanaagsan weeye Allah u naxariisto Allah u naxariisto Allah u naxariisto anagana Allah ajir naga siiyo xafladiisa iyo asaga isimaatinkiisa sida ay nabadgelyo wa salaamintii dhamaantii Soomaalo dhan Allah ka sabarsii maatsanid Naasir Cabdibaale Naasir Cabdibaale waa odayaasha magaalada Toronto wax garadka iyo waayeelka intaba hoggaankana waa saaxiib gaarna way ahaayeen wasiir Cabdiraxmaan Allah u naxariisto naxariisna Allah ka waraabiyo halkaan daga socotaan waa horumarka TV qadar yar waxa yeesina kadib waan ka sii wadi doonaa barnaamijkeena halkan maatsanidin Hello, I am Mohammed Dolly. My team and I can assure you that you will be served with compassion, empathy, and respect in pursuit of your personal injury claims. We have obtained millions of dollars for our clients. You retain us, you will never be disappointed. For those who are looking for immigration lawyers, we have experience and passion to serve you. Thank you. halkani waa horumarka TV-ga oo naga socoteen caawa oo aan barnaamij iyo hiiraan online oo siigana si toos ah uga daawan kartaan waxaan halkan aanu joognaa waa Shifani Bank Youth Hall oo lagu soo diyaariyay barnaamij lagu sameeyay tribute wasiirka hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoos Jibriil naxariista jannada ka waraabiyo caawa halkan waxa isugu yimid dad badan oo wax garad ah Soomaaliyeed ah waxa kamid ah bidixdeeda taagan Maxamed Cali Shiiqi Macaano oo ah gudoomiyaha jaaliyada Banaadiriga oo isaguna asxaabtii Cabdiraxmaan kamid ahaa Maxamed dareenkaagu siduu yahay caawa ku toosan barnaamijkan sadaqada loogu ururinayo samafalka Cabdiraxmaan Xoos Jibriil Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore waxaan salaamayaa ummadda Islaamka iyo Soomaalida meel walba ay joogaan Ramadaan Kariim kullu caam wa antum bikhair
بشان وبشي نحريستا بشي دمبدافكا بشي صدقادا بشي زكادا رنتي آدان وفرح سنة ينان كسو غيب قالو برنامج كان لو أسمي مرحوم عبد الرحمن حوج جبريل الله ونحريستو أني قوحوا ها صاحب كيغي وحوان اهين داد هالمر اسكولكا وضبحي دكسي حالان سوا وضمري شقا قران إلا إيو انت تورنتو عن مانتا وضو جوغنو marka qof kastana waxaan ku guwaabin lahaa ilaahay ma taqaanaa wuxuu awoodo inuu ku darsado sadaqada nabigeena kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri maana qasam maalun min sadaqatin maal sadaq laga bixiyo waligeen ma nusqaamaysin inay koro dhamaahin marka ilaahay uu naxariisto marxuum abdurrahmaan xoosh reerkii ehelkiina samari iimaan allah ka wada siiyo amin maatrid maxamed cali wali waxaan ku dhex jirnaa barnaamijyadii horumarka tv iyo hiiraan online waxa isaguna dhinacyiga midig taagan oo caawa ka soo qayb galay barnaamijka ugaas cabdirashiid ugaas ciise ugaas cabdulle oo saaxiib gaar ah ahaayeen cabdiraxmaan xoos jibriil iyo dhammaan reer xoos oo dhan cabdirashiid ku soo dhowow barnaamijka horumarka tv ga caawa ee loogu ururinayo sadaqada samafalka deegaanadii uu ka yimid cabdiraxmaan xoos jibriil ee jowhar oo halka looga dhisay ceel biyaha laga cabo iyo scholarship isaguna laga sameynayo halkan jaamacadda York University siduu yahay dareenkaaga ku toosan bismillaahir rahmaan rahiim horta aad baan u faraxsanahay munaasabadan maanta caawa la isugu yimid oo ah walaalkeena cabdiraxmaan xoosh oo loo sameynayo farriis loogu sameynayo jowhar oo ah magaaladii aan ku wada dhalanay aniga isaga marka farxad weyn bay ii tahay aad baan usoo dhaweynayaa cabdiraxmaan annagoo dhan buu naga tegey soomaalidii buu ka tegey wuxuu ahaa nin muwaadin ah waddankan canada especially toronto wuxuu ahaa nin qiimo weyn ku leh marka waa tabnay annaga wemisim marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa caafimaad annaga inoo siiyo dembi dhaafna siiyo isagana ilaahay jannadii ka waraabiyo asalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu wuxuu ahaa ugaas cabdirashiid ugaas ciise oo ka mid ah asxaabta iyo dhallinyarada magaalada ku nool oo ay saaxiibka gaarka ahaayeen marxuum cabdiraxmaan xoos jibriil weli anagoo barnaamijyadeena dhexda kaga jirna halkaad nagala socotaan waa horumarka tv iyo hiiraan online dhinaca farsamada waxaa noo hayaa ak waa cabdikariim juba yare iyo shukri gujir oo iyaduna ka mid ah barnaamijka xiriiryayaasha ama isku dowdradayaasha intaba caawa waxaa kaloo ka baqdayna iyaguna dhinacii sportiga oo yimid oo magaalada joogo barnaamijka caawa kasoo qayb galay culimadii dhallinyaradii rag iyo dumar intaba halkaad nagala socotaan waa horumarka tv bismi illahi raxmaan raxiim caawa waxaan u joognaa caawa waxaan u joognaa inaan u taxsiino wasiirkeeni xoosh oo ahaa nin sboorti ah soomaaliya dhanna ay taqaano allah u naxariisto inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun dhimashadiisa aada baa naga xanuunsannay caawan taxsiyiisan u fadhinaa waxaan ilaahay ka rajeynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo ahalkiisana iimaan iyo sabar allah ka siiyo bismi illahi raxmaan raxiim cabdullaahi cismaan waxaan nimid munaasabadda loogu maaragtay magacdaray afurka ah loogu magacdaray wasiirkii hore cabdiraxmaan xoos jibriil ahaa nin ka sanjaaliyaddan canada magaalada toronto khaasatan wuxuu ahaa nin aad iyo aad umadiisa ugu soo shaqeeyey soomaalida markii waddankaa timidna raggii nagu soo dhaweeyey ahaa 30 sano ka hor ilaahay ha u naxariiso dembi dhaaf taamana ilaahay ha siiyo shombe assalaamu calaykum cabdilcasiis cabdillah cali shombe waa u tacsideynaynaa cabdiraxmaan xoos jibriil allah ha u naxariisto caawayna xusuustan la sameeyey afurka baynu ka soo qayb galnay isaga iyo owlaaddiisii qoyskiisii kulli waxaan leenahay allah ha u naxariisto dee walaal baxay weeye naf walbana maalinteeda go'aysa qabrigiisa allah noriyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkaad nagala socotaan waa horumarka t v oo caawa aanu halkan ka sameynay barnaamij loogu tabarucayay wasiirkii hore ee dastuurka mudane cabdiraxmaan xoos jibriil naxariistii janna allaha ka waraabiyo oo gabadhiisa sagal xoosh ay usoo diyaarisay foundation loogu sameynayay ceelo loogu qoday oo lagu caawinayay dad dhibaataysan oo ka yimid degaanadii uu ka yimid cabdiraxmaan xoosh ee magaalada jowhar ee gobolka hirshabeelle waxaa ila joogo midigteeda taagan maxamed jilicow tennis suldaan tennis
oo isagu ahaa saaxiib qaali ah oo marxuumka ay aad iyo aad saaxiibo ahaayeen oo caawa ka soo qayb galay foundation-kan jilcow dareenkaagu muxuu ku aadan yahay habeenkan caawa Masha Allah marka hore waa ku mahadsantahay horumarka TV inaad daadihiisan barnaamij halkaan la isugu timaadeen jaalada Soomaaliyeed dhammaan daawadayaasha iyo muuqaalka Soomaaliyeed aad iyo aad baa u mahadsantihiin iyo supportka aad siiseen barnaamijkan foundation-ka ah oo sagal hoosh Jibriil iyo family-go dhan iyo anagoo dhan oo ah walaalihiisa oo support gareynayo marka halkan waxaan ku suubsanay iftaar waan isugu wada nimid barnaamijkan waa barnaamij maanta bilowday laakiin muddo soconayo insha allah journey will start with journey second waxaan dhammaan jaalada Soomaaliyeed oo ku mahadcelinaya jaalada Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad uga soo qayb galeen munaasabadan isla markaasna aan runtii Cabdiraxmaan oo qaali nagu ah daanaha jaalada Soomaaliyeed Allah u naxariisto marxuumka oo wax weyn u qabtay aan weligeed la iloobi karin hay'adaha waddankan ka dhisan immigration-ka wax kastaba ka shaqeeyay ninkaas marka marxuumka marka anagu marnaba ma iloobeyno he was living in our heart waana u duceynaynaa foundation-kan wuxuu ka marqaatay kacayaa sidaan u jecelnahay Cabdiraxmaan Xoos Jibriil marxuumka oo runtii si sadanli ah kulli nafsatu daaqat almowt kulligan waa wada dhimanaynaa waa la kala horeeyaa laakiin waa la dhimanayaa insha allah ilaahay hanoo kala dheereeyo gaar ahaana waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa youthka oo runtii oo sagal ay liid garaynaysay oo ka soo shaqeeyay eventkan oo event aad iyo aad muhiimad weyn u ah gaar ah uga ah jaalada Soomaaliyeed hay'adaha dalkan ugu weyna award oo magaciis baa ku soo baxay doono 15-ka bishan May oo law school Osgoode law school ayadana waxay ka barqaatay kacaysaa sida Cabdiraxmaan Xoos Jibriil marxuumka oo wasiirka Soomaaliyeed inta hawsha uu ka galay iyo ka qabtay iyo sharaftiisa iyo magaciisa mana la soo koobi karo dadka Soomaaliyeed oo service gareeyay 9 sano 10 sano oo ka shaqeeyay waddanka contribution weyn uu ka geystay ee dhinaca dastuurka Soomaaliyeed uu dhisay asaga iyo siyaasadda oo aad iyo aad Cabdiraxmaan wax weyn ka geystay dadka Soomaaliyeedna way muujiyeen meel kastay joogeen maalinta aaskiisa waxaana si gaar ah ugu mahadcelinaynaa daanaha jaalada Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed oo si qadarin leh xushmad leh wadaniyad leh tilmaamay u sameeyey aas qaran u sameeyey Cabdiraxmaan waxaana ka codsanaynaa islamarkaas in qaranka Soomaaliyeed in ay hawsha uu qabtay oo waddanka ka qabtay in munaasabad ay u suubiyaan loogu magac daraayo waxyaabaha public assets-ka oo dalka Soomaaliyeed maxaa yeelay Cabdiraxmaan niyadiisina way ka go'need in dalkaas aad buu u jeclaa iyo dadka Soomaaliyeed waxaan jecelnahay ama iskuul ama waddo ama wax ama library whatever la heli karo in aynu haddaan nahay jaalada Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Xoos Jibriil loogu magac daro ha noqoto gobolka Hirshabeelle ha noqoto magaalada Muqdisho ha noqoto waddanka dhinaciisa kale meel kasta oo waddanka uu ka qaatay ka shaqeeyay dadka isu keenaya wuxuuna ahaa nin aad iyo aad niyadiisa iyo waxqabadnimadiisa daacad ka ahayd very honest ka ahaa advocacy weyna u sameeyey nin qoraa weyn buu ahaa dadka uu la soo shaqeeyey iban maartay United Nations iyo hay'adaha kala duwan waddankeena partner la'ah ay ka marqaati ka ahayaan marka insha allah waxaa waaye journey will start maalintoo dhintay insha allah ilaa aan ka fulino hawshaana we will continue the legacies insha allah kor baan u qaadaynaa hadii alleen taasaan kusoo gabagabeyn lahaa hadii aad su'aal kale u qabtid waa weydiin kartaa mahadsanid jilcow runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo asxaabta qaaliga ah ee kasoo shaqeysay barnaamijkan midda kale oo aad ku dar lahayd maxay tahay waxaa muhiim ah inaan halkan ka cadeeyo waxaa dhowr iyo toban sano ka hor
عبد الرحمن صومالي ذا ضدك هلك صومالي ذا مركز توعد وكسي أسميناي إن صومالي ذا هل يهين وإيسن لقال هذا مركز لقصة بحيد أو هلك على سوقي يمد إن عبد الرحمن وسكشقي صومالي إن سوي مادان هل سنتر أونورد سي أو راح يشير كل كالدنسة حرون تاسيتود وحرون صومالي ذا أغيار تمجال ذا سوقي مادو برنامج عمل كديسكشن كسمينو أنغو كلا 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 ريجن اه ان ارنتاسنا وهي كانتي ان اينو مركز تب هوشس ان سوغو مانو الى مركز كاودنو وس ولا له سنه ددكيني سوماليدا او كاتغي ساسانا هوشاس كوودنا ايدنا وهي لهدهي باحد وين بلده اي انفلوينس وين بلدهي جاريد سومالي تورنتو كلهدهي شيركو لوكال دنس. السلام عليكم. ما تسند جلعو تينس وهل كان دقلا سعوتان وهو مركة تي في يهيران أونلاين ولي وحان كو قده جرنا وهدا مرينا قبا قبا دي هم كسو قبا قبا دينا عاو برنامج كان لقو حسي مرحوم عبد الرحمن حوز جبريل وحا سوونا لنا عيقا مدك هدا سو استاقي عمر كاهن عمر كاهن وآه دادك فاينانشال سيرفيس كشقي مقالدان تورنتو عمر أصحاب قارنا يا هايين عبد الرحمن حوش ويسقون عاوة كسقيب قليل حسكن ما حاد كتر الله يدرين كاق عاوة عمر كاين هذه أدبط بسيطة يوك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن عاوة هذه أدبط فرح سنين أنك سقيب قلو حفلة دن نوجد عيني صاحبك ولالك حوش حوش إمد من صاحب هايين كما عاد مركو تقاي سكار بران سكار كتيري وهو نيم بدن نيم بلارن في عمبوها نين قبيله دقو نيمبوها ني وخوها متعلمه شروط اد و خيلدر ني وخوها سومالنمد اي كوينتا اني وخان خصوصتا حديد بانو لهين مكا دهرغيسا ما ندويد انت دبن كور وانو خديدني وخوها ددك جعل ان ليسكو سو دويه سومااليدا اديات و اديات و قيب مر ولبا ايغا شيكين جيري ان او madaxweynaha ku arfaas garee mar walba in la isku soo dhaweeyo Soomaaliya Soomaaliland qayb wuxuu xataa ii sheegay gudigan technical committee ee dhaxdhaxadinta Soomaaliland iyo Soomaaliya ka waday inuu isagu dabada ka riixayay wuxuu waa nin constitution ku xeel dheer ilaahay naxariis jannaha siiyo dhinac walba wuxuu ka nin ka wanaagsan nin soo shaqeeyay buu ahaa ilaahay subxaana wa ta'ala jannadii firdowsaha ka waraabiyo samar iyo iimaanka ka siiyo muxuu ahaa ehelyadii iyo dalkii يددكي وكبحيبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما تسند عمر كاهن ولي وحان كل حجنا ددكي كسقيب قريعة وبرنامج كنت عسيدة حصوص تأه وحاي سقون نعيق مديك تاقن قف كم إذا الشخصيات كسبورتيقا مقالة تورنتو انتين بدن قرانيسان وأحمد هيرت شري أحمد هيرت كسودو برنامج كان حسكا لوغو سمي ولكن عبد الرحمن حوش جبريل فاونديشن كيسا درين كاغا عاو محو كتوسيا عاو ما عاو مالين حشمد وين نوله رير ترون عدان نهاي شرفت عاو اوهنو ولكن الله ونحاليستو عبد الرحمن حوش جبريل او اها نينك كلية او سكوكين هاي ومدة صوماليات كونو الترونو ايو ومدة صوماليات oo ku nool Soomaaliya aad iyo aadna aan muddo anagoo magaaladan ku dhalinyaro ah rag inuu soo dhaweey rag mataqaana ummad isku hayay ah waxaana maanta caaw reer Toronto muujineyna in aan mataqaana foundation kaasi to aan xog wada saarno anoo ku hadlaya magaca dhalinyaradeena UK aniga Ahmed oo ah dadka oo aad iyo aad close ugu ahaa Baashi Xoos Jibriil UK een labadeenuba waa dadku maanta sidii ilmihiisa dhalinyaradiisa iyo asxaabtiisa uu naga dhintay ayuu mantana aan aad ugu maxaa lahaa waxaana aad ugu faraxsanahay reer Toronto walaaltinimada jacaylka iyo waxay muujiyeen UK thank you. Mahadsaned Axmed Hiir runtii caawo dad badan ayaa isugu yimid oo bulshada qaybaheeda kale oo ka kala duwan waa dhinacna aanu leexda dhinacii bal dumarka deeqaladane ayaa iyaduna kasoo qayb gashay caawa deeqa waa gabdhaha activistka ah ee ku dhaqan magaalada Toronto bal dareenkaaga caawa muxuu ku toosan yahay foundationka Cabdi Rahmaan Xoos Jibriil naxariis jannada Allah ka waraabiyo loo sameeyey. Bismillaahi Raxmaan Raxiim UK waa mahadsan tahay. Bismillaahi Raxmaan Raxiim caawa waxaan halkan isugu imaanay inaan walaalkeen Cabdi Rahmaan Xoos aan u sameyno afur wanaagsan oo duco ah iyo foundation loogu talagalay maaragtay in
loogu sameeyay duco badan iyo umad badan baa isugu imaatay ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan uga baryaynaa inuu jannada ilaahay ka waraabiyo qabrigiisa ilaah u nuuriyo umad reer toronto cid walba ayaa kasoo qayb gashay afurkan wanaagsan ee la isugu yimid runtii waxaa naga baxay walaal qaali ah oo aan anigu ahaan aan la soo shaqeeyey waqtiyadii soomaaliya iyo garoowe shirarkaas ayaanu howlo badan kasoo qabtaan ku xasuustaa haliyay wanaagsan oo ku daysha mudan ayuuna ahaa inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun waxaan leenahay ilaahay jannadiis ha ka waraabiyo janna firdowsa allah geeyo ubadka u ka tegeyna ubad saalixiin allah uga dhigo qabrigiisana allah u nuuriyo inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun waa mahadsanteen inaa lilahi wainaa ilaahi raajicuun mahadsaned deeqo iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay halkaad nagala socotaan waa horumarka t v iyo hiiraan online oo aad kala socon kartaan barnaamijyada horumarka t v barnaamijkana caawa run ahaantii waxaa qeyb lixaadle ka qaatay horumarka t v soo saarahooda cabdikariin a k waa jubayare anigoo ah u k shukri gujir iyo dhammaan inta nagala socota hawadaba waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Look at me.